barnaamijkeena howlaha gudiya horumarinta magaalooyinka toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa ilaalinta iyo dabagalka danta guud ee qaranka. ilaalinta iyo dabagalka danta guud ee qaranku waa mas-uuliyad culus oo u baahan in laga wada shaqeeyo oo muwaadiniintu ay ku baraarugaan ilaalinteeda mar kasta iyo goor kasta, iyadoo mas-uuliyadda koowaadna ay saaran tahay hay-adaha maamul ee ku shaqada leh ilaalinta iyo dabagalka hantida guud ee qaranka. wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guryeynta Soomaaliland waa hay-adda qaranka mas-uulka uga ah ilaalinta iyo dabagalka hantida guud ee qaranka, waxaana wasaaradda howlaha guud dirdirgelin ku waday waayahan dambe ilaalinta iyo dabagalka hantida guud ee qaranka, iyadoo aasaastay unugga dabagalka iyo ilaalinta danta guud ee qaranka. unugaasi oo ka kooban shaqaale heegan u ah mar kasta ilaalinta danta guud ee qaranka iyo ciidamo ka tirsan ciidanka biliiska Soomaaliland, iyadoo ujeeddada laga leeyahayna ay tahay sidii danta guud ee qaranka looga ilaalin lahaa ku takrifal sharci darro ah oo ku yimaada danta guud ee qaranka. injineer Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamed Maal waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud ee ku howlan dabagalka iyo ilaalinta hantida guud ee qaranka. waxaanu barnaamijka howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka faahfaahin ka siiyey ujeeddada laga leeyahay aasaaska unugga ka shaqeynaya ilaalinta iyo dabagalka danta guud ee qaranka. marka koowaad waan ku salaamaya Cabdiqaadir. marka labaad, sida ku cad dastuurka Soomaaliland xeer number 17 wasaaradda howlaha guud iyada uga mas-uula qaranka danta guud. marka waa sababaha loo aasaasay unugga danta guud heeganka ilaalinta waxa weeyaan in danta guud ee qaranka uu leeyahay noqoto mid dhowrsoon oo xafidan islamarkaana leh xog sugan ayaa loo sameeyey unugga ilaalinta danta guud ee qaranka. unugga dabagalka iyo ilaalinta danta guud ee qaranka waxaa markii u horreysay laga daafuray caasimadda Soomaaliland Hargeysa, haddase waxa uu ka shaqeeyaa dhammaan gobollada dalka. unugga waxaa laga sameeyey markii koowaad Hargeysa oo xaflad loo qabtay lagu daafuray, waxaanu ka shaqeeyaa gobollada dalka oo dhan ayuu ka shaqeeyaa unuggu. magaalada Hargeysa waxaa loo qeybiyey 4 zoon oo ah Waqooyi, Bari, Galbeed iyo Koonfur. zoon kastana waxaa ku qoran kormeerayaal, injineero. marka magaalo kastana saas uga shaqeeya oo danta guud loogu ilaaliyo. dabagalka iyo ilaalinta danta guud ee qaranku waa shaqo culus oo u baahan in gacan adag oo dowladeed wax lagaga qabto si loo gaaro ujeeddada laga leeyahay sugnaanshiyaha danta guud ee qaranka. si loo gaaro hadaba yoolkaasi, waa in la helaa ciidan awood u leh xakamaynta shaqadaasi. unugga ilaalinta danta guud waxaa la shaqeeyaa ciidamada booliska Soomaaliland oo wax kasta amba sun kasta oo magaalada ka mid ah waxaa ku qoran 2 askari ilaa 20 askari baa magaalada Hargeysa ku qoran oo ilaalinta danta guud nagala shaqeeya. dowladda hoose si guud dhulka ilaalinta danta guud baan uga wada shaqeynaa, laakiin unuggan heeganka danta guud waxaa la shaqeeya oo kala hawlgala ciidamada booliska Soomaaliland. marka aynu leenahay ilaalinta danta guud ee qaranka, uma jeedno oo keliya ilaalinta dhulka danta guud ee bannaan oo isagu noqday masiibo qaran, laakiin danta guud ee unugga dabagalka iyo ilaalinta danta guud ee qaranku ka shaqeeya waa ay ka sina bilaarantay intaasi. waa kan mar kale injineer Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamed Maal oo inoo faahfaahiya waxa uu unuggu u yaqaano danta guud ee qaranka. danta guud wallaahi way badan tahay Cabdiqaadir. danta guud waxaa soo hoosgelaya wadooyinkiibaa soo hoosgelaya, danta guud dhulkiibaa soo hoosgelaya, boorihiibaa ku jira, dooxyadiibaa ku jira, laagaha ku jira, guryaha dowladdu leedahay ayaa ku jira. marka unuggani wuxuu taagan yahay inuu ilaaliyo wax alla waxa dan guud loo yaqaano, oo waxaa iska jira dad sheegta, waxaa iska jira inay cid boobto. marka unuggu wuxuu taagan yahay inuu waxaas oo dhan ka ilaaliyo ciddii doonaysay inay sifo sharci darraa ku qaadato. unugga ilaalinta iyo dabagalka danta guud ee qaranku waa mid shaqeeya 24 saacadoodba xataa maalmaha fasaxa laga yahay shaqada dowladda. wallaahi waxaa Cabdiqaadir loogu talagalay unuggu inuu shaqeeyo maalin kasta
afariya labaatanka saacadood maalmaha maalmaha fasaxyada waayo waxaan ogaaninteen ku jirnay in waxaan dhulka inta la xadayaaba ay tahay maalmaha fasaxa qaran jiro jamciyaashu ku jiraan ee ay isleeyihiin maanta shaqaalaha dawladdu waa fasax ayaa la xadaa hantida iyo danta guud ee dawladda iyo umada ka wada dhaxeysa marka unugu wuxuu shaqeeyaa 24 saacadood call center wax la ilaaba jira call center ka inama ka shaqeeya oo shifts isku bedbedela oo 18 saacadood shaqeeya markasta iyo xaalad kasta oo taagana xilliga doonto saacadu ahaatay halkeeda laga jawaabo haduu habeen telefoon kugu soo dhaco oo dan guud ba la yiraahdo halkaas lagu qaadanayaa waanu ku jawaabnaa waanu tagnaa halka joogu qof kasta ka soo dhaqaaqa iyadoo shaqadii qaranka laga rawaxay marka unugu wuxuu shaqeeyaa inuu 24 saacadood iyo maalin kasta oo fasax iyo fasaxaanba danti guud la ilaaliyo ilaalinta iyo dabagalka danta guud ee qaranka waxa iyaguna door ku leh oo loogu talagalay in ay doorkooda ka qaataan bulshada qaybaheeda kala duwan waxaana loo sameeyay xarun telefoon oo ay ka soo sheegi karaan haddii ay arkaan cid sifa sharci darro ah u isticmaalaysa danta guud ee qaranka dadweynuhu waa qayb ka yihiin adeegan markii la sameeyay unuga heeganka danta guud markii la sameeyay waxa loogu talagalay oo la socday oo qayb ka ahaa adeeg xog reeb la yiraahdo amba call center waa number 9559 ah oo dadweynuhu ay soo garaacaan oo nagala qayb qaataan qof kasta waxa diidan guud oo la dhaxdayo warka uu soo garaacaa kadibna telefoonka inama joogo ka jawaaba xogta waxa loo soo gudbiyaa injineerada iyo maamulka iyo unugan heeganka kadibna sidaas ah howlgalka loo fuliya marka dadku waxay kaga qayb qaataan oo nimkana kaga qayb qaata leenahay inay numberkaas 9559 ay soo garaacaan markasta waa idin diyaar waa laydin ka jawaabayaa idinku dadweynaha waxaanu furanaa iminkana ay soo garaacaan kuwa dambeyna dhageysan doonana aan furanaa inay numberka wax alla waxay ay arkaan in hanti guud amba dan guud cid ku tag rifalasa ambaqa sifa qaldan u qaadanaysa numberkan inaga soo garaacaan dowladaha hoose ee dalku ma yihiin kuwo gacan ka siiya heeganka danta guud ee qaranka maadaama ay dowladaha hoose yihiin kuwo aan sinaba uga gacan badnaanayn danta guud ee qaranka dowladda hoose horta si guud dhulka waa loogala wada shaqeeyaa iminka inta 3 bilood ee u dambeeyay dowladda hoose si wanaagsan baan u shaqeynayay unugu shaqeynayay danta guud in la wada ilaaliyana waanu ka midaysanahay dowlad hoose ahaan iyo wasaaradda dawladda guud ahaanba si kor loogu qaado wacyigelinta bulshada ee ku aadan ilaalinta iyo dabagalka hantida guud ee qaranka waxaa lagama maarmaan ah in la sameeyo wacyigelin ballaaran oo ku aadan ilaalinta danta guud ee qaranka haddaba unuga ilaalinta iyo dabagalka danta guud ee qaranku qaab nooce ah ayuu adeegsadaa wacyigelinta ilaalinta iyo dabagalka danta guud ee qaranka qaybaha wacyigelinta cabdiqaadir waxaa ka mid ah iminka barnaamijkan aad iga duubaso oo radio hargeysa toddobaadle uga baxa waxaa ka mid ah waxaanu kala soo wadnay in TV-yadii iyo TV-yada dowladda iyo kuwa private kaaba la geeyo si dadku u ogaadaan in unugani jiro ayna la shaqeeyaan oo dadweynuhu qayb ka yihiin anagu kaliya ma ilaalin karno danta guud laakiin dadka waxaan u baahanahay inay dadkuna qayb ka noqdaan oo ay ogaadaan markay idaacadda radio Hargeysa ka dhageystaan iyo TV-yada ka dowladda TV-ga qaranka iyo TV-yada kalaba markay idin soo gaadho fariintayadu waxaan doonnaa inaad idinkuna qayb ka noqotaan oo danta guud anagu kaliya ma ilaalin karno ee bulshaduna la ilaaliso ugu dambeyn waa maxay tala soo jeedinta barnaamijka hawlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka ee toddobaadkan Cabdiqaadir dadka waxaan soo jeedinayaa in hantida iyo danta guud inta loo ilaalinayaa waa shicibka danta guud waxaa loogu talagalay in amba iskuul laga dhiso caafimaad laga dhiso goobihii ciyaaraha ee garoomada laga sameeyo marka unugani wuxuu ka shaqeynayaa inuu dantii guud noqoto mid sababihii loogu talagalay loogu qabto marka dadweynaha waxaan ku codsananaa iyaguna inay nala ilaaliyaan oo hadii arkaan cid qaadanaysa ay noo soo sheegaan dantooda jir gudbay dayac kaga fogaataan Cabdiqaadir Hooleena مختار عبد الرحمن محمد مال oo kamid saraakiisha wasaaradda hawlaha guud oo barnaamijka hawlaha guud ugu xog waramayay unuga ilaalinta iyo dabagalka hantida guud ee qaranka iyo siyaabaha uu shaqeeyo barnaamijka hawlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka toddobaadkan dhageysanaynaas ayaan ku soo gabagabeynayaa anigu Cabdiqaadir Xuseen Urdacar ayaa idin la socodsiinayay waxaana barnaamijka farsameeyay Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur barnaamijkan mid la mid ah intaynu isugu iman doono waxaad kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo Partida do Yai Harim.